koox burcad oo isugu jiro soomaali iyo itoobiyaan ayaa meelo ka mid ah dalka koonfur afrika waxay ka bilaabeen afduub dad kale oo soomaali iyo itoobiyaan a si ay ugu qaataan lacag mudax furasho ah arrintan ayaa dhowrkien maalmoodae lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ugu dhacday meelo ka mid ah xaafadaha ay soomaalidu ku badan yihiin islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay dad badan la afduubtay mid ka mid ah soomaalida ku nool ah magaalooyinka ayaa sheegay indadka laafduubtay uu ka mid yahay milkiilaha hutel caanka ah magaalada kaasi oo weli gacanta ah burcadka ku maqan sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatooyin ay ka jiraan aysan ku baraarugsanayn dadka soomaaliyeed oo qaarkood ganacsato ah iyagoo boolisku ugu baaqayn arrintan ay wax ka qabtaan dalka koonfur <imitation> afrika ayaa tobankii saneee lasoo dhaafay waxaa ka jiray dhibaatooyinu isugu jiraa dil dhaawac iyo in hantidooda la boobo soomaalida iyo itoobiyaanka iyaga oo dowladaha koonfur afrika iyo itoobiya iyo soomaaliya aysan waxba ka qaban